kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka ugu door karoon qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida gudoomiyihii hore ee degmada Diinsoor oo isdhiibay booliska Soomaaliland oo la wareegay xarumihii xisbiga wadani ee magaalooyinka Barbara iyo Ciregaabo xubno ka kala socday dawladda federaalka iyo madasha xisbiyada qaran oo xalay ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xogayaan idin ka haynaa waa imisa lacagta lagu aruuriyay socdaalka marwada koobaad ee dalka Mareykanka Mareykanka oo bedelay mowqifkiisii ku aadanaa deegaamaynta yuhuudda ay ka wadaan daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayaga iminkana u diyaargarowba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan gudoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Bay Ibrahim Maxamuud waxaana dhaqdhaqaaqa magaaladaasi saameeyay xiisadda u dhaxaysa maamulka cusub iyo gudoomiyihii hore ee degmada Ibrahim Shigshigow oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyay wasiirka amniga Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Islow ayaa qaabilay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dacwo ka ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jarnaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar xildhibaanadan oo u badan kuba dhowr jeer tagay xafiiska taliyaha isla markaana waayay si loogu sharciyo ciidamo ilaaliyo ayaa wasiirka u sheegay in loo geystay xad gudubyo iyo habdhaqan aan wanaagsanayn arintaasina aysan aqbali karin xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirka ay u geeyeen cadeyn muujinaya xad gudubyo uu taliyaha u geystay xildhibaanada qaar iyo in aysan haysan ciidan ilaaliya maadaama laga qaaday ciidanka militariga ee ilaalada uu ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa xildhibaanada u sheegay inuu la kulmi doono taliyaha isla markaana la xalin doono tabashooyinka xildhibaanada si ay u helaan ciidan ilaaliya xubnahan ayaa wasiirka u sheegay in hadii aanan si degdeg ah wax looga qaban tabashadooda in wasiir iyo taliyaha ka gudbin doonaan mooshin u yaris ah xildhibaan Cabdiftaax Ismaaciil Daahir iyo xildhibaano kale ayaa dhawaan warbaahinta ka soo muuqday kuwaasoo u sheegay inay jirjileen ciidamo ilaaluwa taliyaha booliska Soomaaliya Jarnaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ciidamada booliska Soomaaliland ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay la wareegeen laba xarun oo xisbiga mucaaradka wadani uu ku lahaa gudaha magaalooyinka Berbera iyo Ciregaabo ee hoos tagta maamulkaasi labadaasi xarun ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa booliska oo saaka aroortii hore lagu daadiyay magaalooyinkaasi wararka ayaa sheegaya in amarka lagula wareegay xarumahaasi uu bixiyay taliyaha booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadhi kaasi oo sheegay in xukuumaddu ay tallaabo ka qaadi doonto dadka horkacaya dibadbaxyada oo ku baaqay gudoomiye Ciro xaaladda ayaa haatan kacsan iyadoona laga cabsi qabo inay mar kale isku dhacaan taageerayaasha xisbiga wadana iyo ciidanka booliska Soomaaliland ee saaka la wareegay xarumaha xisbigaasi ee ku yaala gudaha magaalooyinka Berbera iyo waliba Ciregaabo xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa taasi oo daba socota murankii ka taagnaa guddiga cusub ee doorashada ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada shalay ayay ahayd markii rabshado xoogan ay ka dhaceen xarunta dhexe ee xisbiga wadani ee ku taala Hargeysa kadib markii xoog ay ku galeen taageerayaasha xisbiga iyo waliba hoggaanka xisbigaasi oo uu ugu horeeyo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro kulan u dhaxeeya xubno ka kala socda madasha xisbiyada qaran iyo dawladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida xubno ku dhowdhow kulanka u sheegeen warbaahinta kulanka ayaa gogol xaar u ahaa kulan la filayo inay arbacada soo socota magaalada Muqdisho ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna madaxweynihii hore ee dawladdii ku meelgaarka ahayd sida aan xogta ku helnay waxaa kulanka ka qayb galay xubno kale matalaya madasha oo uu hoggaaminayo xildhibaan Axmed Macallin Fiqi oo ah xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran iyo waliba agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasin Fahad ayaa horey u bilaabay wadahadallada labada dhinac kadib markii dhammaadkii toddobaadkii tagay Muqdisho uu kula kulmay Shariif Sheekh Axmed oo ah hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran kulanka ayaa looga hadlay xiisadii dhawaanaha ka dhex taagnayd dawladda iyo Shariifka taasi oo sii xoogaysatay toddobaadkii tagay markii madaxweynihii hore lagu xanibay garoonka Muqdisho isagoo oo ku sii jeeday magaalada Beledweyne waxa ugu weynay kulankii xalay looga hadlay ayaa ahaa dejinta ajendaha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif arrimaha doorashooyinka ilaalinta sharciga iyo khilaafka dawladda iyo dawlad goboleedyada labada dhinac ayaa u muuqda kuwa isku dayaya in ay abuuraan jawi xasiloon oo sababi kara isu soo dhawaansho isfaham laga gaaro dhinaca doorashooyinka iyo dejinta xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay xayiraaddii toddobaadkii tagay la saaray madaxda madasha xisbiyada qaran
Sheikh Sharif ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaana la filayaa inuu Muqdisho ku laabto bari isagoo arbacadana la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee Talyaaniga ayaa shaacisay xog cusub oo la xiriirta Silvio Romano u dhalatay dalkaasi taas oo sanadkii hore kooxda Al-Shabaab ay kasoo afduubatay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Silvio oo 24 jir ah isla markaana ka shaqeynaysay arimaha bini'aadnimada ayaa warbaahintu warisay in loo soo wareejiyay dhinaca koonfurta Soomaaliya gaar ahaan maamulka koonfur galbeed halkaas ay ku hayaan xoogaga Al-Shabaab. Sidoo kale waxay warbaahintu maxalliga ah sheegtay in haweeneedaasi ay muddo gacanta ugu jirtay Al-Shabaab sababo amni loogu soo weeciyay gobolka Jubada Hoose. Dowladda Talyaaniga oo markale ka hadashay afduubka haweeneydan ayaa tilmaamtay inay ku dadaali doonto siday u soo furan lahayd waxa ayna ka dalbatay dowladaha saaxiibada la ee ku xoogan geeska Afrika inay taageero ku siiyaan talaabadaasi. Sidoo kale waxa ay dowladdu beenisay inay bixin doonto lacag mudax furasho ah oo la siiyo Al-Shabaab balse waxa ay sheegtay inay qaadi doonto howlgal military. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab waxaana ciidamo kooban ay joogan Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho inkastoo aysan ciidamadaasi ka howlgalin deegaanada koonfur galbeed oo la sheegay in lagu hayo haweeneedaasi. Marwada koobaad ee dalka Soomaaliya Saynab Cabdi Macallin ayaa olole lagu gurmanaya dadka ay saameeyeen fatahadaha oo ay ka abaabulaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka waxa ay gaarsiisay magaalada Seattle ee Washington ee dalka Mareykanka. Marwada dalka ayaa hadal ka jeedisay kulan ballaaran oo jaaliyaddu ay soo qabanqaabiyeen oo ku saabsanaa howlaha gurmadka ayaa waxa ay uga warbixisay dadaalada gurmadka ee ka socda gudaha waddanka oo ay iska kaashanayaan hay'adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Marwa Saynab ayaa tilmaantay doorka muhiimka ah ee ay tahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka ay ka qaataan u gurmashada walaalahood. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ayaa aruuriyay lacag dhan $137,749 iyadoo ay horey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus ay uga aruuriyeen lacag gaaraysa $137,000. Marwa Saynab Cabdi Macallin ayaa maalmaha soo socda gaari doonta haddii Alla idmo magaalooyinka kale ee Mareykanka si ay ololahan u gaarsiiso jaaliyadaha Soomaaliyeed oo door muhiim ah ku leh howlaha samata bixinta ee dalka Soomaaliya. Sheikh Fahad Al-Qadi oo wadaad caan ka ahaa Saudiiga ayaa ku dhaxdhintay xabsi ku yaala Saudiiga. Geeridiisa ayaa carawayn ka dhalisay baraha bulshada. Arbacadii waxaa meedkiisa lagu tukaday salaada janaasada masaajidka Ar-Rijaah ee ku yaala magaalada Riyadh waxaana ka soo qayb galay dad fara badan. Waxaana baraha bulshada lagu baahiyay muqaalada aaska Sheikha. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegtay in geeridiisa ay timid markii xaaladda caafimaad ee Sheikh Fahad Al-Qadi ay dayaceen mas'uuliyiinta xabsiyada Saudiiga. Sanadkii 2013 Al-Qadi waxa uu ka horyimid go'aan ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Saudiiga oo ahaa in gabdhaha ardayda ah loo fasaxo inay ka qayb galaan tartamada fardaha ee lagu qabto dalkaas. Sheikh Qadi oo ku dhintay da'da 65 jir waxa uu ahaa wadaad caan ka ahaa oo si weyn ugu takhasusay shariicada Islaamka. Waxa uu ka soo shaqeeyay waaxyaha waxbarashada ee Saudiiga kadib markii uu ka qalin jibiyay kulliyadda shariicada ee jaamacadda Maxamed bin Saud ee waddankaas. Waxa uu in muddo ku soo dhex jiray wacyigelinta bulshada iyo faafinta khayrka. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa sheegay in ka hor geeridiisa loola cararay isbitaal inkastoo ay xaaladiisa caafimaad laga dheerinayay isla markaasna aanan la siin adeegyadii caafimaad ee u baahnaa. Dadka qaar ee adeegsado barta Twitterka waxay sheegeen in Sheikh Fahad la xiray sanadkii 2016 kadib markii uu warqad la talin ah u diray maxkamadda boqortooyada waxaana xilligaas lagu xukumay 6 sano oo xarig ah. Si kastaba qaar ka mid ah qoyska waxa ay sheegeen in sheekhu uu qabay xanuunka oo furenka. Dowladda Mareykanka ayaa bedeshay siyaasadeeda ku aadanayd deegaamaynta Israa'iil ay ka wado dhulka daanta galbeed ee ay ka haysato Falastiiniyiinta waxaana ay sheegtay in deegaamayntaasi aysan ka hor imaanayn xeerarka caalamiga. Hoggaamiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in maqaamka daanta galbeed uu yahay mid u yaala in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay ka doodaan. Deegaamaynta daanta galbeed ayaa ah kuwa ay Israa'iil waday tan iyo sanadihii 1967 markaasi oo Israa'iil ay dagaal ku qabsatay Bariga Dhexe. Waxay muddo ahaayeen muranka isha Israa'iil beesha caalamka iyo Falastiiniyiinta. Warka ka soo baxay Pompeo ayaa bedelaya siyaasada soo jirta muddo 4 sano oo Mareykanka uu ka aaminsanaa in deegaamayntaasi ay sharci darro tahay. Ra'iisul wasaaraha Yuhuuda Benjamin Netanyahu ayaa soo dhaweeyay go'aanka dowladda Mareykanka isagoo sheegay in isbedelka siyaasadeed ee Mareykanka uu saxayo qalad taariikhiga.
dhinaca kale wada xajoodaha sare ee Falastiin Saeb Erekat ayaa go'aanka Mareykanka ku qeexay mid halis ku ah xasiloonida nabadda iyo amaanka caalamka isla markaana uu sharciga caalamiga ku bedelayo sharciga hawdka daawadayaal intaas waxaa nooga dhan warkii nagu soo biira si aad ula socotaan warar iyo muqaal ku xiisa galiya mahadsanidin daawadayaal